ورسي عيد وناكسن هرت دوينه سير جبوتيو أرنت المانتا إن هرت علي أرن لدي السلام معها أرنت أسوء ضوت كان دي عدونا بشي نوسو أيضا سغالك أفريل أرن لدي السلام معها وأرن إن أد نغفر سنة ترتن عادية معها او دب ترتمي او عادي لو كلا دورنا يماها وافود كسابسا سيدي دالك لو خارجين لهاوي دريق هرت اد بانو نغانا لبي اللواتن سنو ايان كسو جرن دريقا دريقا اني كان او دريقا دي ان كسو جرن نغانو دي وحاي نمريي دوغو حسن جوليد ابتدون ليلا حدو دريقة ودوكتهين أنا واحد كنت المام كرا عذابتي وحبي نوغ مدوانين لبات وين با دريقة ينغا سوى مدتاي داقان كي دل كيني با لطيري قبان لما دي يا تاريخ دي دل كيني يا واحد لو يحوصو دقال ما با لطيري ان دات كماركتي واحد لو لي استعمالي عذابي سي دل يا جردل يا شغل كئري يا حقوق دي ودي اينا هرين ايان لبي اللي باتن كاسانة بكسو جرني kolkaan sida leeyahay iska dardar maahne waa iga dab ninka soo siyaasada uu ku wargaran oo garan kara inay sidaasi balaayadaasi na soo qabsatay hadaba dariiqaasi joogsaday imika waxaa haddana la leeyahay nin kale ayaa halkiisii ka sii waday ninkaasoo ah ismaaciil cumar geeli oo duqi xasan guuleed abtidooni madaxnimada soo haya 22 sanadood uu yidhi anigu waan gaboobay halkuu inaga odhan lahaa dadkii reer jabuuto inuu aayatiinkiina ka tashada si nabad uga tashada qofka adduuntiin maamulka u dhiibta halkuu ka oran lahaa unbuuri dariiqa halkii aan ku joojiyey ee gabog iga soo gaaray inaan sii wado waxaan u dhiibay inaan kaygii ismaaciil cumar geele buu yidhi ismaaciil cumar geelena muxuu yidhi dee wuxuu yidhi halkii uu adeerkay kaga tegay unbaan ka sii waday yacni waxay ka dhigan tahay dhibaatadii halkii unbaan dii ka sii wadi buu leeyay marka ninkaas halkii baan ka sii waday markay ka dhigan tahay dee waxa weyn cadaabtii haddeetaan sheegay sidii oo kale ama si ka daran unbaan u sii waday bade runahaan ka dhigan tahay iyay ka dhigan tahay ninka ismaaciil cumar geele yacni shakhsiyan maa waxaan ula dagaalamayn oo ma odhan kara yacni magacaagaa necebnahay qoyskaagaa necebnahay maaha runtii laakiin waxa weyn ismaaciil cumar geele waxa aan ku diidanahay waxa weyn waa siyaasadda uu aaminsan yahay weyn waxa lagu noolaanay marna aan ahayn tan horeysa waxa weye ninkaasi wuxuu leeyay waxa dimuqraadiyad la yidhaaho amba sheega dimuqraadiyad la yidhaho anu maba arki kale buu leeyay waxaa la shardaya ninka reer jabuuti ee maqlay ismaaciil cumar oo le dimuqraadiyadda waa tu fiican dalkan kusoo maamuli doona weligii ma odhanay waayo uu necbiya qalbigiisa necab waxaa dee daliil bay noo amba markhaati inoo furaya in uuba yidhi xisbiya maba jiraan uu yidhi ilaah bay nigu dhaarsay ma ninka yidhi xisbiga aadan rabla cawaale uu debedda kala yimid ee ummadda ula yimid ee bnd la odhanayay ay ummadda ku raacday uun habeen un intuu soo seexda un subaxi soo toosay yidhi xisbiga bnd ma jira yidhi dee waxaan dhici karin waxaa jira wax laga xishoodo baa jirta yacni qof miskiina yunbaan odhanayaa bnd baa tahay xisbigii dhannaa ee dhisnay dastuurka waddanka uu aqoonsanaana ma jiro un iska yidhi dee qofka caynkaasi sidee dal loogu aaminimid dee ka dhiganta taasi waa run oo dimuqraadiyadu necab yahay prdna sidaasoo kale unba dee ku dhacday xisbigii kale afartii xisbi dastuur ku aqoonsanaa kullu rbb wayna soo daba galaan buu yidhi horta taasi aniga igan fajixinayso wax xisbiga bnd baabiin karay ma jiro marka ta kali waxaa weeyin ismaaciil cumar geele wuxuu dee aaminsan yahay in cadaadis dalka lagu xukumo in dil iyo maaragtay shuqulka eri iyo maaragtay dhibaatooyin ummadda loo geysto oo waxba kama qabataa uu jecel yahay aad iyo aad 22 sanana xukunka dee isagaaba hayaba intee sanado badan marka hadda waxa odhan karnaa ninkaasi dimuqraadiyad ma jecla ta labaadna sharciga waxa la yidhaahdo umaba hogaansanaba weeye maxkamaddu waxay la tahay mid loo telefoonayo isu doonayo isagu ay samayso oo kale weeye marka waxaan leeyahay walaalayaal ninkaas waxaan ku necebnahay waa waxyaalada aan soo tilmaamayno shaksi maaha wax lagu eriyay ta kale usii dheer weliba waxa weeye ismaaciil cumar geele marna aanan ka yeeraynin waxa weeye gobonimadii dalka ayuu dhaawacayaa run ahaan
وحي يسكج على هذه دل الجنبية أيو آد وجل عسنية دل كائن لي لندو ناوي نليه حرير سياسية عم بفدراسيون وحالة إلى هذا يان لي لن ناوي ليه دل كيتوبية فأمرنا كما يالنو قبني ماذا يدل لغو ما قول يكارو دبا أصور دين تاي مركا وحان لها عنيو إن عيدا أجنبي وحبشية دل كينا لكينو aad iyo aad buu jecelyahy ugu ogoli an waxaan is odhan karaaba kaabadda holhol iyo kaabadda maxaan ku yidhi shabeelle iyo wax iga fajicnaya maaha hadduu ninkaasi soo baxo in ciidan xabashii soo fadhiisanayaan gobonimadeennii ayaa la duminayaabay ka dhigantahay deebkaa ismaaciil cumar kama yeelan dimoqraadiyad la-aan sharci diiddo jirdil iyo cadaadis dal iyo dalka oo maarag gobonimadiisii aan wax yeelo intaabaan de maaragtay wadayaa ninkaynale de marna ma yeelayna wey reer jibuutida waxa ka dhiganta dariiqaasi waa dariiq xun weey marka ninkaas madaxnimo uma qalmo mana yeelayna weeyin.